madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay abaabulayso eedeymo la sheegay in lagu sumcadilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Galmudug oo soo gudbisay xubnaha ku mataliya guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamada ammaanka oo saake baaritaano ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyn ay carruur ku dhinteen oo ka dhacay Afghanistan. Iyo dowladda Faransiiska oo kordhisay bandowgii saarnaa dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Nairobi kulan ku yeeshay, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ino faahfaahinaya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre. Shariif iyo Qeyre ayaa sanadkan labadooda ah musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waxaana kulankooda ku weeliyey xubno kale oo u badan xilibaano. Labada mas'uul ayaa inta badan waxay kulankooda ugu hadleen arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021. Warar ay idaacadda Kulmiye ay helaysa ayaa sheegaya in labada mas'uul ay isla soo hadal qaadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay wada shaqeyn dhow oo dhexmarta iyo in si dhow ay isaga warqabaan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Qeyre ay ku ballameen in kulamo kale ay isugu yimaadaan maalmaha soo socda iyo inay bilaabaan iskaashi siyaasadeed. Inta uu socday kulankaasi ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uga garaabay Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka tirsanayo xukuumaddiisii dhacday inta uu xilka hayay. Waxaa hadda magaalada Nairobi ka socda iskaashi siyaasadeed kii ugu adkaa oo lagu wajahayo doorashada soo socota ee madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana ku sugan xubno miisaan culus ku leh siyaasadda dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay abaabulayso eedeymo la sheegay in lagu sumcadilayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Sakriye Maxamed Salaad ayaa warkan ino haya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo la hadlay KNN ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay waddo abaabul xoogan oo eedo musuq maasuq loogu raadinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo dadkii la shaqeynayay. Sida uu hadalka u dhigay, nabadoonka oo sii hadlaya ayaa hay'adaha dowladda Soomaaliya uga digay in ay arrintaasi ku lug yeeshaan. Marka masuula weysinin walwalka aan ka qabannona waa meesha waa ku badan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ugu gudubno arrintaasi waa uun kambeynka meeshaas la gaaray odada madaxweynaha. Marka laakiin wax oo dadku ay garan karaan ay u badan yihiin, wax mira dhaloho hadda daana sileenahay qof dilbi waa lagu saari karaana meesha noogama muuqdaan. Marka waxaan rabnaa annaga inaan si guud aan u jeedin hay-adaha mataqaanaa muhiimka ah oo dowladda sida hay-adda garsoorka oo kaleeto waa madax bannaan inaysan kambeynka ka qayb gelin oo qof kambeyn inuu qof kale ku galo sumcadiisa inuu dilo. Mase arrintaas aysan ugu garbayn waa u sheegayna garsoorka. Arrintaas waa ka gaabsamayna, waa sheegayna qolada la yiraha ayaga laftooda muxuu hayanta dhowraha guud. Hadda dhowrka guud waa hay-ad iyaduna muhiim ah, ayada inaan loo marin kambeynkaas oo qof in la dhaawo oo ayaga aan maalinta lagu qasbin oo ayaguna ogaadaan. Laakiin ma jirtaa laakiin qof u ahayn. Marka kulli waxaan ka codsanayna iyo xataa ciidamada sidoo dhan, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay boliis, waxaasoo dhan waxa waaye waa dowladda aabayaashiin waaye waa waxaan u soo jeedinaynaa inaan kambeynka ayaga lagu sumcadooda la baabiin oo aan qof loo adeegsan musharax oo rabo wadankan inuu maaragtay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi isagoona halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed. Markana galmudug, war qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ayaa waxaa lagu soo gudbiyay xubnaha galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha galmudug uu soo gudbiyey waxay ka kooban yihiin afar xubnood, waxa ayna kala yihiin Garaad Yuusuf Maxamuud,
xubin gudiga xalinta khilaafaadka labo mustaf macalin cali salaad xubin gudiga xalinta khilaafaadka saddex cabdi casiis cabdiraxmaan yuusuf xubin gudiga doorashooyinka afar liibaan axmed xasan xubin gudiga doorashooyinka ah hore sidan oo kale gudiga waxaa u soo gudbiyey dowlad goboleedyada koonfur galbeed jubbaland puntland iyo galmudug oo hadda soo gudbisay halka weli maamulka hirshabeelle aysan soo gudbin gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay in al-shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi sida uu ku soo waramayo cabdi fitaax cali cumar tawakal iyadoo maalmihii u dambeysay qaybab badan oo ka mid ah gobolkan shabeellaha hoose ay ka dhacayeen howlgallo militari iyo sidoo kale iskahorimaadyo u dhexeeya al-shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa howlgalladaasi sidoo kale weerarada ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo ku sugan duleedka degmada afgooye waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi gutay waajiboodkoodii islamarkaana ku booriyey inay sii dardargeliyaan howlaha ay u hayaan shacabkooda runtii waxaad muujiseen dadaal aad u xoog badan waxaad guduteen waajibaad oo wadaniyad ay ku jirto waajibaad diini ah waxaan rabaa inaan si gaar ah aan idinkugu dhiirageliyo inaad joogtaysaan hadda intaanood sii wadaan inaan kooxaan cadowga ah ee al-shabaab aad sii baxsataan aad dabagal ku samaysaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ee nawaaxigaanana naga cirabtiro oo haddii alla idmo annaga maamulka gobolka ahaan iyo kan degmadaba waxaan diyaar u nahay ciidankeena inaan garab siino hadalkan gudoomiyaha shabeellaha hoose ayaa ku soo beegmaya xilli gobolku uu ka socdo howlgal militari islamarkaana mararka qaar al-shabaab ay weerar ku qaadaan xarumaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolkan iyo sidoo kale xarumaha dhanka amisom ee gobolkan cabdi fitaax cali cumar tawakal shabakada wararka kulmi gobolka shabeellaha hoose ciidamada ammaanka ayaa saakay waxa ay baaritaano ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe baaritaankan ayaa ujeedadiisu waxaa lagu sheegay bil lagu sugayo amniga doorashada maamulka Hirshabeelle maadaama ay socoto qabanqaabada dhismaha maamulka Hirshabeelle maadaama halkaas ay maalmihii la soo dhaafay ku qulqulayeen wafuud kala duwan ciidamada ayaa baaritaanadan ku baadi goobaya dadka falalka amni darada ah ka sameeya gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe markana wararka caalamka ugu yaraan 12 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday dugsi lagu barto diinta oo ku yaala gobolka Taaqar ee waqooyiga dalka Afghanistan sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka waxay sheegeen in duqeynta ay ka dhacday dugsi Qur'aan oo ku yaala tuulada Hazara Qurluuq ayna ku dhinteen 11 caruur iyo macalinkoodii dawladda Afghanistan waxay sheegtay inay ku dishay aaga duqeynta ka dhacay 12 dagaalyahan oo ka tirsan Taliban duqeynta ayaa timid kadib markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga lagu dilay weerar gaadma ah oo ay ururka Taliban ku qaadeen gobolkaasi saraakiisha gudaha ay waxay sheegayaan in 14 kale ay ku dhaawacmeen duqeynta dhanka cirka ah ee halkaasi ka dhacday arbacadii imaamka masaajid ku yaala tuuladaasi oo lagu magacaabo Cabdul Awal oo ka mid ah dhaawacyada lana dhigay isbitaal ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay in isaga iyo caruur oo kaliya ay ku jireen masjidka xilligii duqeynta ay dhacaysay ugu dambeyn dawladda Faransiiska ayaa bandowga habeenimo ku soo rogi doon bandow habeen ku soo rogi doonta magaalooyin dheeraada si wax looga qabto faafitaanka cudurka coronavirus sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Faransiiska Jean Castex cudurka ayaa mar labaad soo laba kacleeyay ayuu yiri ka hor inta aan dalkiisa uusan diiwaan gelin 42,622 kiis oo cusub bandowga habeenimo ayaa waxa uu bilaaban doonaa 9 habeenimo ilaa 6 aruurnimo waxa uuna dhaqangeli doonaa habeenka jimcaha oo caawa ah iyadoo uu saameyn ku yeelanayo 46 million oo qof wadamada ku yaala qaarada Yurub waxay la daalaa dhacayaan heerka ekfashinka oo ku sii kordhaya sida wadamada Faransiiska, Isbain iyo Talyaaniga isbuucyada soo socda aad ayay u adkaan doonaan iyadoona tirada dhimashada ay sare u kici doonto ayuu yiri Mr. Katakis mar uu la hadlayay warbaahinta maalintii Khamiista
afar iyo labaatankii saac la soo dhaafay Faransiiska waxa uu diiwaan geliyay ku dhawaad 162 kiis hadii aanan waxba ka qabanin saf markan ku soo laba kacleeyay dalka Faransiiska waxaan wajihi doonaa xaalad aad u adag saas awgeed marka waa in aan talaabooyin dheeraad ah oo aad u adag aan qaadnaa ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxaanu haysanaa waqti aan wax uga qaban karno arintan isla markaana waqti dheeraad ah hadda ma hayno ayuu yiri markii la ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska